waxa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kadis Council TV magacaaga waxa la yiraahdaa Axmed Oxon Soliga waxa ku soo dhaweynaya su'aasha ugu horeysa ku weydiinayo siyaasiyiinta Soomaaliya siyaasiga isleeda ugu beembadeeyay ku xali igu soo xali siyaasiyiinta Soomaaliya siyaasiga isleeda ugu beembadeeyay farmaajo muxuu ku beembadeeyay waxa ku beembadeeyay shacabka Soomaaliyeed dhaartu uu dhaartay waa ka rubeen waayay waxaan filayaa horta inkastoo siyaasiinta Soomaaliya kulli ay wada beenaalay yihiin wax darun sheegay inay jirin waxaan isleeyahay waxa ugu been badan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax walba uu sheegay wax run kama sheegay wax been uu sheegaa waka inkastoo siyaasiinta kulli isku wada mid yihiin oo hata ku madaxdi wax kale ayuu isku yes waxa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kadis Council TV magacayga maxamed xabiib muuse ali dhaa waa ku soo dhaweynaya su'aasha kale ugu horeysa ku weydiinayo siyaasiinta soomaaliga siyaasiga isleed ugu beembadeeyay cabdiraxmaan cabdishakuur muxuu ku beembadeeyay saashku waxaan jirin inta badan bulshada u sheegaa waxaan dee bulshada loo sheegay qala qaadan karin buu intaas ka sheegayo waa been badan yahay waxa saleedo siyaasiga soomaalida oo siyaasiga ugu beenta badan waa axmed cali axmed oo ku soo dhaweynaya su'aashan ku weydiinayo siyaasiinta soomaalida siyaasiga isleeda ugu beembadeeyay farmaajaan isleeda aniga sabab waa sar baa su'aal karaan leeyahay waa iska muuqataa dee markaad uu siyaasiga kaliya isleeda ugu beembadeeyay waa farmaajo haa okay ku haynaayo waxa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kadis Council TV magacaaga farmaajo magaca anigu runtii waxaan filinayaa ama saaxad aan niyadeed ay ku tirtaan u qaadanayaa Soomaaliya wax jira maaha wax madaxweyne dhiraada ma jirto wax dowlad goboleed dhiraada ma jirto hadduu saman karaa shakiga meel walba uu soo qabsano oo soomaali geed qurigin soomaali ma jirto waxaan ku weydiinayaa waxaan rabnaa soomaali inay geed qur noqoto oo adduunka dhan meel walba uu soo noqoto oo madaxweyne caadi ah oo ma karaa shakiga meel walba uu maarta abood u dhigto oo meel walba Kenya Ethiopia ku weydiinayaa maxaa Tanzania waa inuu ma karaa shakiga meel walba uu qabsadaa oo madaxweyne siyaasiyaad ma noqon bas insha Allah ama Cabdirashiid ama Cali Cato kale laakiin dowlad ku meel gaar ah annaga yaal meel hadanaa Soomaali iyo bas diyaar waa loo galay waa u gudbinaa waa u sheegay ya waa u sheegay diyaar ha waa u sheegay sadaga faraaka faraaka bixde ayad ma maqashe hatu saas yeelayn wax dowlad goboleed liidaas ma jiraan Soomaaliya ma jirto hataan siyaasiyaad mar ama cabdirashiid kale ama caada cato kale hadduu soo ka dhigin oo ma karaa shaki meel walba uu soo qabsanin oo madaxweyne ku xigeen ra-iisul wasaare meel walba uu soo dhigin gaashaan saar meel walba uu soo dhigin soomaaliya hadduu saas ka dhigin soomaali ma jirto ma maqashe hata anigu waxaan leeyahay wax madaxweyne liiraado oo farmaajo waayo inta ku meel gaar waayo dowlad ku meel gaar waayo oo soomaalida ugu ciribtiraan uu qowracayo annaga yeel mayno ayaad marka sooma aniga xale Soomaaliya waa in nin ko pala saaro ko pata ku sugan haye soo dhaw diyaar weeyaan haye adar soo dhaw yaa u sheegayna diyaar haye kugu soo dhaweynaya su'aalaha Kadis Council TV magacaaga Cabdullaahi Maxamuud Cabdullaahi waxa ku soo dhaweynaya su'aalaha rabaa inaan ku weydiiyo siyaasiinta Soomaalida siyaasiga isleeda ugu beembadeeyay wallahi waxa dhigi kara Sheikh Shariif wallaahi arrimaha fadhiga waxa hadii la bediyo kala cmina jawaabteed inoo nahaynin okay hada ku weydiinay siyaasiinta Soomaalida siyaasiga isleeda ugu beembadan wallaahi maxay wax ugu beembadan waxa isleeyahay xashan Sheikh Maxamuud sabab
هذه مركو ودن جمال حينا كهاي وحيد أيضا نضد كشعب كلاس كديلاي مركا وحاس لا مركا وحوك ده ارتبان لا ملحوينه والنقطة مركا حاس لا يا السقوا حوك بين تبل أكتر وين يا سؤالها كده سكانسل تي في مقع ما سنت أبا مقع وسليمان نور إبراهيم سليمان مقصود وين يا سياسي تصامالي ده سياسي كوجو بين تبل أسئلة كوجو بين بدن يعيش والله وحوا وعبد الرحمن عبد الشكر كوجو بين بدن كوجو بين بدن يا هو waxyaalo asoo ogeey Soomaali inuu bad gatay oo wax kasta suubiyaadana wuxuu ku leeyahay aniga saano saane waa hagaag way diinayo siyaasiinta Soomaalida siyaasigaas leedahay ugu been badan yahay wallahi ma karinay beenta ma sheegir ma qaan siyaasiga aad is leedahay siyaasigaas ugu been wallahi ma karinay siyaasiga waxba ma qaan iyo kale een siyaasiinta Soomaalida siyaasiga ugu beenta badan siyaasiinta Soomaalida kan ugu beenta badan waa kan ku hortaagan mar walba wax uu rabo ku sheego Soomaali siyaasiyiin jirto siyaasiga ugu beenta badan waa kee aad isleedaad kan ugu beenta badan aan isleeyahay waa qeyra ugu been badan de wixiga mutaqaanta loogu soo saaray dhuso mareeb samareeb ayuu ku been badan yahay waa hagaag asha saddexaad ugu dambeysa ku idinaya siyaasiyinta Soomaalida siyaasiga ugu beenta badan waa anaa ku aqaan Xasan Cali Qeyre waa siyaasiga kaliya maya siyaasiga kaliya ee intuu saddexda sano iyo bad been ku noolaa been ku socon jiray waxyaabo una isagu sameeyay turjumi jiray dhul samareebay ma nabadba waa qudbadii Obama weey waa Xasan Cali Khayre weey siyaasada Soomaalida ugu beenta badan ishaay siyaasinta Soomaalida farmaajo siyaasiga ugu beenta haa waxa ku been badan wax badan balan qaada mana fulin wakaas haa waa hagaag waxa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kadis Council TV magacaaga محمد حسن محمد مقعيقة محمد أكسود ويني يا سؤال شو جوه رسا كويدينيو سياسيين تصومالي ده كيس لدو هرتا سياسيين تردو مي بدين كيس لدو سياسي وحوكا من شيء كرو لكن سي ما يا سياسيين تو اي بدين كيوات اس لدو هو يقو بين بدين فكر كاي حسن حسن خير حكو بين بدين كوس نكي صوت دارتو ديبت كيسو هايو بين كبر كورا كشاقي haddana uu doonayay macallahay madaxweynu isku soo istaagay inuu madaxweynaha isla shaqeeyay waagaag waxa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kadis Council TV magacaygu waa Axmed Haa Cali waana ku dhawaayaad baa maasanta soo dhaweynaya su'aasha ugu horeysa ku weydiinayo siyaasiinta Soomaaliya siyaasiga siyaasigu been badan waa Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ku been badan tan hore ma soo aragnay waxyaabihiisa waxqabadkiisa beentiisa wixiisa agiisa isaga ugu been badan waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kadis Council TV magacaygu waa Maslax aan ku dhawaahay Maslax waxa soo dhaweynayaa su'aasha ugu horeysa ku weydiinayo siyaasiinta Soomaaliya siyaasiga sanad wallahi maxaan dhahay Xasan Sheekh Maxamed ugu been badan yahay ugu been badan yahay balamihii uu qaaday intuu ku jiray xilka ma oofin sidaas darad aan ninkaas aaminsan inuu u been badan yahay اي كيس لا حسيق محمود اقول باي معن سبب و انت او حلك او هي بلمه او قادي كمو سو بخن سو اني كاس امسن ان او بين بدنا عبد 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 العزيز عبد العزيز او كسو دوينيا سياسيين تو سومالي سياسيين سلا شيخ شريف حكومه بين بدنا دواتو شيخ شريف او بنتي سو بدنت هاي ها ان ميد كلا كو ويديني ان يا برامجك كديس كانسل تي في مقع ابا مقعي هو فرط العاصم حسين اقصد وين يا سياسيين الصومالية سياسيين سلاد والله وحا اوغو بين بدن نكلي يا حسن الشيخ محمود اوغو بين بدن وحا وقبتي الى هاد ما ام مقضان لكن نك اوفع عن فرماجو اسايا هاد وحا قبتك سمقضاء اسايا لنا مرات نصنقو waxa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kadis Council TV magacaaga Abdikariim Dhaagal la walaal sidoo waxa kugu soo dhaweynaya su'aasha ugu horeysa ku weydiinaya siyaasiinta Soomaaliya siyaasiga isla siyaasiinta Soomaaliya hadda fiirino waxa ay wax badan soo maray oo siyaasada been badan ma ku hadda jooga kees la ugu been badan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda fadhiyo madaxweynaha ugu been badan wuxuu ugu been badan hadda iyo ogolaada ina hadlo fikirkiiga ana iska leh shakhsiyan iyo ogolaada qeyradiga dhaaf ana xur ahay xorriyadiisi siyaasadda Soomaaliya marka ka hadlo madaxweynaha markuu soo galay 10 shay oo ballan qaaday 10 shay hal shay oo ka dhaweeyay ma jirto marka waxa sidee isaga ugu been siyaasiga ugu beenta badan la way waxa dhaweynaya barnaamijka Kadis Council TV magacaaga weydiidan ka dhawa ma Ibrahim la leere waxa kusoo dhaweynaya su'aasha ugu horeysa ku weydiinayo een siyaasiinta Soomaaliya kay ugu been badan yaa kay baa farmaajinka been badan wuxuu ku been badan
والبدن سمي وسمي وانا سمي نجر وانا ولين بدنين مشاكور وحكو قصة دويني برامج كديس كانسل تي في مقعد مقعد عزيز ومحمد عزيز محمد حمود وكله هاي وحكو قصة دويني يا سواش وقوه ريسا سياسيين تصومالي سياسي قيس لدى وقو أنا أنت أدام في ريو أحمد بدن لي ما حكو والله عبد ما أنا أنت إذا جبلة أنا قصدي إذا عبار أنت جوا ينو جبلة أنت بدن حرمة هن وحصلت أنا أنت إذا حصل ليها وحكو قصة دوين يا برامج كديس كانسل تي في مقعد هذا ما صنت عبد الرحمن مع ضفر ده وحكو قصة دوين يا إن سياسيين تصومالي سياسي قيس لدى هو بين بدن أوبن بدنيا، مسك كسيجل ربان الدراسة. سياسيين تصومالي سيد ذبه، كي عادوا يسلا ذا وأوبن بدنيا. سياسة ذا بين عليه. كي بسلا. ياه. واحد ميت بدي كره لكن يا رو بين عليه يلا. يا برامج كده سكانسل تي في مقع. أنا مقع عبد الله سلا. وأكسود وين يا سؤال شو هو رسالة ويدينيو سياسيين تصومالي سياسي قيس لا. أوبن بدنيا هيا. أردت كده ولا بين بدنيا كوده. وحل أمين كرمشران قفل بو أنتو دن تيزو ليه هاي أيو سكيري يا سيدو قف دا عذا مركو دن قارنا دا تيس كلوز حوس كوضانا كي عدوك سلاة والله حدر بين حد الله ورد قفان شيئين الملاهن دا قفل بو مركز دن لك عدوك كي بل سلاة هاي ما أنتو بوسي أنا مركز حد قف حد حل أنا وحي أراء بين سوشي واب كوي هراء يكوي سياسيين تقال بانك هلا يعني ميا وحد هاي يكوي هراء والله ورد